سلام الله النبي بعده وورين وعن سلامة يا حلي بان هذا شرفت له ميديا هي دمان أمد الصوماليات هل كان نقد دعوانيسا تكالي وورين وحان هل كان أغو تعسيين يا أمد هير كوفر قلبيت غارحان عاسمتا كميل غاركا بيدابو شقاقذي كالنعذي شقاقذي كالنعذي دادكي كل انتين قارنا يكوحي اللوبين ayaan halkan tacsiyo ugu dirayaa waxaan leeyahay umadaas reer koonfur galbeed in gacanka hadalka iyo shaqada la joojiyo la wada hadlo la dejiyo xaaladda mas'uuliyiin iyo odayaal i dhamaan in wada hadal wax lagu xaliyo intaas markaan ka gudbo waxaan halkan u soo istaagay inaan jeediyo baaq ay soo saareen ama taageero ay soo saareen aqlabiyadda baarlamaanka ee halkan fadhida inaan idin yar akhriyo ayaan u soo istaagay waxaana ku bilaabayaa annagoo ah bayaanka aqlabiyadda golaha shacabka muqdisho 15/12/2018 annaga oo ah aqlabiyadda xubnaha golaha shacabka ee hoosta ku saxiixan oo ay ka go'an tahay in xilkooda dastuuriga ah u gudaan si waafaqsan qodobka 61 faqradiisa 1 ee qeexaysa xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqeysaa sida ay danta qaranka ay ku jirto annaga oo ka damqanayna xanuunka iyo dhaawaca gaaray niyadda shacabka soomaaliyeed ee gudaha iyo gudaha iyo qurbajoogta oo muujiyay shucuur iyo dareen kulul oo iyaga soo horjeedaan dhaqanka aan habboonayn oo ay koox xildhibaano ah ku damceen inay fowdo laga abuuro dowladdeena laguna horjoogsado horumarka muuqda ee dalku ku tallaabsaday annaga oo aragnay hagardaamada salka ku haysa hagaldaacinta dowladnimada soomaaliyeed keentayna murugo iyo walaac ku yimid shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan annagoo ka xun iskudayga lagu horjoogsanayo horumarka dowladnimo isla markaasna lagu kala qaybinayo golaha shacabka oo ah hay-adda saldhigga u ah dowladnimada soomaaliyeed annaga oo muujinayna dareenka iyaga mas-uuliyadeed ee matalaadda shacabka isla markaasna cod dheer ku gaarsiinayna shacabkeena dalka iyo daafaha caalamka jooga iyo aqlabiyadda xildhibaanada soomaaliyeed ay u taagan yihiin danta qaranka iyo difaaca dowladda curdinka ah ee dalku ku tallaabsaday ka taabagashay waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la-aan ah u taageersannahay madaxweyneheena mudane maxamed cabdulaahi farmaajo in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare cali khayre saddex in la fuliyo qaraarka golaha shacabka ee lambarkiisu yahay GSHBA 13/2017 oo dalbaya degdeg in loo hirgeliyo sharciga lambarka 23 ismaha maxkamadda dastuurka afar in aan ugu yeerno guddoomiyaha golaha shacabka inuu ka fiirsado ku adkaysiga mooshinka sharci darrada si hay-adaha dastuuriga ah looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed oo dowladda dib u dhac ku keena caqabadna ku noqda waajibaadkii sharci dejinta matalaadda shacabka iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta oo dhammaantood habacsanaan ku timid shan in aan uga tacsiyeyno xildhibaanada sharafta leh ee laga been abuurtay lana isticmaalay saxiixooda sida uu caddeeyey xogeyaha guud ee golaha shacabka isla markaasna hay-adaha awoodda u leh ay tallaabada ku habboon ka qaadaan ciddii ka dambaysa been abuurka iyo ku xadgudubka xuquuqda asaasiga sharafta iyo karaamada xildhibaanada toddoba xildhibaanada golaha shacabka waxaa soo doortay shacabka waa inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka soomaaliyeed dastuurkeenu wuxuu siinayaa shacabka soomaaliyeed inay mar walba la xisaabtami karaan wakiiladooda iyada oo qodobka 46 faqradiisa 1 qeexayso awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka isagoo adeegsanaya awoodda ah in mar kasta oo loo baahdo uu hay-adaha iyo wakiilada shacabku ku oogi karo la xisaabtan
وحن أوير إن الشعب كان وكيل لذا كنا إن يود ذا الحساب تنك قاتان سلو سول يطقن كحن أدعوا هم لذا يشعور تا دوينها سوماليات همون تأقبات دب وجليل تقرن كسوماليات أولها يذو هاي أذو الدولة ذات أو كتر جمهرها بيتان كشعب كودا قضب كسديدات وحان شعب كالصوماليات وقو بشارين إنا إنا إليهين حلبان أقلبيات بوحدة أح أو دفاعي سشرف كودا يدول النمذو ذا أولا إسكوها اللين كارو ساقال مدحوينا جمهورية فدرال كالصومالية مدنة محمد عبدالله فرماجو أنك أو كتر جمهين أقلبيات قولها الشعب كالصوماليات وحان كلنا هاي كالسوني أيي أغلبيتها حلبانا ذو كوغو قبان إيكال سيكال سوني له أقود واجبات كاغا هكامين تدالك قنانتك وحان قدونك قولا الشعب كاعد سنينا إن كل مذي كالفدق أفراد ديب لو بلابا أو لدردر قليو فلينت واجبات كالدستوري أه قولا هوريا له سيدا إي صاحبا ذي بحد الشيغان انتا سنو قدن وحان سي رعصان لها إن قدونك ينو كشق إيوه قدون كان إنه كشق يوم إذا أنت قولها إيو سيدي لو هرمرين لها قولها هنا خلاف كان إيوحن كلانا أي أسولين لها هنا هذه هذا وما سنتي